in mala waa laga fiicanyo qof binaadam inuu isagu iska warabo wegiisma warrabin intaa noola nin badan baa ama TV ama qolo jaraa'ida ama qolo raadiyo waa ii yimaadeen waa ku wareysanayn weligayna war ma bixin weligayna TV ma tegin waxaa dadku daawadan masaajidda unbay ka qaateen cajladaha yaalla dee waxaan islaa cali markuu iska warramaad ka dambaysi calina diid inuu warramo marka wax badan oo aad ii sheego runtii ay idinku kordhinaysaana ma jiro waqtigiina la lumiyo maaha anu ragga halkan fadhiya waa ka wada da'weynaan u malaynayaa sheekh maxamed umar mala isku dhadhownahay mustafa xaaj ismaaciil haaruun baa la yidhaahdaa reer wadaadaaba ka dhashay aabahay xaaji baa uu ku magac dheeraana sheekh uu ahaa awoogay aw haaruun baa loodhan jiray awoogay ka dambeeya aw yuusuf baa loodhan jiray reer culummo oo diin ku taxan ayaan ka dhashay reer ahaan gobolka burcaan ku dhashay waqtigii isticmaarkaanan dhashay intii aan dowladda soomaaliya dalanin dadka geedka hoostiisa ku dhashayna waa ka mid ahay inkastoo aabahay allahu naxariisto 45 sannadood buu cadan degana 1963 buu ka soo noqday laakiin dhaqanku wuxuu ahaa in islaamaha loo diro baadiyo ay baadiyo ku dhashaan iyadoo la diidan yahay dhakhtarka iyo raggaa joogiya waxaasi aanay islaamahu rabin loo diro hooyadeedoo baadiyo joogta inay baadiyo lagu soo umuro intaanu walaalaanay nin qudhana kaga dhashay cadan intayadii kaleba baadiyaana loo diray baadiyaanu ku soo dhalanay baadiyaha gobolka togdheer ee burco ayaan ku dhashay isagaan wax ku bartay malcaamad dugsi hoose dugsi dhexe institute-kii jarmalka burco ku yaalay intaasaan ka baxay takhasuskaygu tumaalnimada laydku ahaa jaamacaddii soomaaliyeed baan ka baxay 1980-kii iyadana takhasuskaygu tumaal layda baan kaga baxay korontada iya tumaalku waa farsamayaqaan waa farsamayaqaan layd baan kaga baxay jaamacadda kadibna waxaa noqday macalin dugsiga farsamada gacanta ee jarmalku dhisay ku yaala magaalada burcaan macalin ka noqday markaan muddo sanad iyo badh meelaha joogay dowladdii soomaaliyeed baa ay xidhay dowladda soomaaliyeed ma rabo wax badan inaan ka sheego laakiin intay meelooda wax ku xidhi jirtayba waan soo maray station police waa laygu xidhay NSS waa laygu xidhay xero gulwado waa laygu xidhay xero military waa laygu xidhay dhabar jabin waa laygu xidhay jeel waa laygu xidhay weligeena maxkamad layma tagin mararka qaarkoodna sanadaan ku jiray mararka qaarkood baan 30 bilood ku jiray cala kulli xaal waxbarashada diineedna waxun bay ahayd un culammada soomaaliyeed ee waddanka degan wixii aanu ka bowsanay ma jirin waddan dabadeed aanu baxay intii dambana saanu joogo un waddanka soomaaliya ayaa dagaaladii jabhaduhu ka dhaceen magaalada burcaan joogay markii 1988 jabhadu soo gashay waqtigaas baan waddanka ka baxay yurub iyo meelahaasaa niman xanuunsanayaan walaala na geeyey anigoo yurub joogaa dowladdii soomaaliyeedna dhacday ilaa 1999 baan deganaa yurub March 1999 baan dib ugu soo noqday magaalada Hargeysa ilaa haddana Hargeysaan deganay laakiin socodkayga yurub waa tiro badan yahay 20 sannadood dambe burciyaha Hargeysa unbaan ka dhexeeyaa laakiin waa badan yahay socodkayga aan ku noqnoqdo yurub iyo meelaha aan ku noqdo qaab nololeedkii soomaaliya soomaaliya waagii horena lixdanaadkiina dimuqrasi bay ahayd dimuqrasi qabiilkan uun ku salaysan haddaba aragtaan waxaan xasuustaa iyadoo 1969-68 meelaha markii doorashooyinkii dhacayeen
dadku intay wadada maraanba waxaa loo odhan jiray dhulka yaale ilaahay baale ka sokowna reer hebel baale saasa cirka yaal cirkii dhulka la sheegay jiray hebelada jiray dowladii kacaanka ee soomaaliyeed markay qabsatayna scientific socialism baa la qaatay scientific socialism kuna wuxuu noqday diin la dirir annaguna dhallinyaro uun markaa waxoogaa diinta ka garatay waan sistamka ku qanacsanay inay hortaagan baanu ahayn ma jirin cilmigu sidaanu hadda u faafsan yahay oo dowladdii soomaaliyeed waxay lahayd censorship aan ogolayn kitaab aan dowladdu ogolaanin waddanka ma soo geli jirin waddanku sidaan u iminka isaga furaya isagama furayn diyaarada dibadda ka yimaada only xamar oo kasoo degi jirtay lama ogolayn waddanka inta kale diyaarad dabadeed inay kasoo degto isa daraaddeed wax kasta oo waddanka soo gala censorship faafreeb wax la yidhahdo soo mari jiray marka kutubtu almost mamnuuc bay ahayd dan qiso idin sheego dhowr iyo toddobaatankii anigoo dumar tafsiir u dhigaya habeenkii baan dhigi jirnay guri madow habeenku markuu dam noqdo ayaad guri tegaysaa dabeetana halkaasaad waxoogaa dhowr dumar oo lasoo ururiyey tafsiir ugu akhriyaysa tafsiirkan haystay markaa waxaa kitaabkan jalaalaynka la yidhaahdo jalaalaynadii waagaa dadku haysteen iskuma rakibnayn ee waxay ahaan jireen dhowr xaashiyoodba way isku jiri jireen dabeetana gal sare buu leeyay oo ku daboolan habeenba labada xaashiyood adigasaad kala baxaysa oo dhowr iyo toban kun oo majalladay ku jiraan yacni jaaniska sida tan ee qofku research samayn kara wax baxthii kara